barnaamijka toddobaadka iyo toronto ayaaa barnaamijaanu ku qaadaa dhigna guud ahaanba wararka khuseeye mandiqada geeska africa gaar ahana soomaalida waxaanu dabagalguud ku samaynaa wararka khuseeye soomaalida waraysiyana waxaanu ka qaadnaa qurbajoogta soomaalida ee dalkan canada iyo haldoorka iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed ee iyagu booqashada ku yimaada magaalada toronto gaar ahana dalkan canada برنامج كتدبات كي يطرن تهي من تهيا هدي الله أو دليه أو جلادة دا وضيالي صاحي بيال كسر قد بدونا ورئيس دين تابتي أو أن الدكتور عبد الرحمن محمد عبد حاشي او ادقاليه دقاليه خبير ارمها ماليدا و حنا دكتور كو كسو شقيي مده كبدن صدن سنه بنكي ادونكا اسلام مركانا و خو شقيه شقيي بنكيه كلا دوون او كو يالا نيويورك اي دلك لبضي لبض يكون إيه اللبي إيه طبعاً كينا وحوا أرضي حلك مدحوين النموه الدولة دفدرال كيدلك الصوماليا وأقولي هن بكتو خصوصا إذا إيه هي السياسة ده وحنا وحكوا يدين دونا هدي الله أود له أقولاده أركتي دي السياسة ده هي تند قاله إيه حلجا أدو شو ونعكسن مدن كسر برنامج كتضبات كي يترن تم جعيق ومحمد عبد الله حسن محمد آد بعد ما حسن تهي آد بعد أنا وفر حسن هي إنا ورئيس كان كلا قيب قاله دكتور عبد الرحمن مالمهن واحد كم غنيد إن مدة manaada geeska arica gaar ahaan dalka kenya caasimadiisa nairobi mudada aadinta halka aad kusugnayd gebi ahaanba markaad xaalada siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee mandiqada geeska africa iyo tan soomaalidaba aada u kuurgasho maxaa kaga baxay runtii ilaa hadda waxa aan joogay muddo toddoba bilood ku dhow wadanka kinya haddaan <muchas> <muchas> kuusoo <muchas> koobo aragtideedu iyo waxaan ka arkay hadaan ugudbo xagga dadka soomaliyeed jaaliyad weynbaa degnsa la socota wadanka kenya khaasatan arimaha ganacsiga soomai doorweyn ba ka ciyaarta xaafada laihaa sly oomees dhaaal bad soomali art kaganacsato waa dad runtii aad iyo aad dhaqaalahood doorweyn ka ciyaar oo waay gaasiiyanta alaaboyink diraa iyo bamistarkoodu ilaa ariada hos south africa

dareenka nesiyo tv iy warka kama garan karti iyodadkwmjawigoodu yaa markaruntii dareenka aa ka arkay int meesjoogwaa dadka soomaliyeed aada iyoaada niyajab weynbaa ku dhacay oo kusaabsa agga siyaasada oo ay arkaan dowladii ay filayen in wadanka udiyaariso doorasho inuu ka dhaco sanadkankujirn hadabisha augost inmaraacdhal qof ana suroobi kareen

in umadii soomaliyeedoo an rnti aiyiaaldwadnaabiaanaankajooga lnin ba kusoo koobantay omadaxenaha iyo dolad goboledadjirmadanamarka shirakalasocotmaadaca waaad umaleysa arimo saiya oo udanainydadkaqaao a qofkusheega ay wataan oo dantii umada somaliyeed ay dib dhacday marka adaan kuu soo koobo waxa weyaan xagga jawiga siyaasada iyo niyada dadka soomalia aada iyo aadau runtii u hooseyey marka taasi waa taha hagag waaa tahay siyai waa tahay dhaaalyahan waa tahay nin ay isha dadka soomaliyeed a hayso socdaalkaaga waktigaa dheer aada mandaada geska arica muxuu ku saabsana runtii arinta ugu weynaa utaga waah dhowr arim lab arimood kalat hadaaeg midda ugu horeys horta waxaan rabay inaan darso wadnka kenya dhaqaalaheedu iyomar runtwaay kamid taha meelha wadamada arica aadabuu koraa dhaqaalahood way etpiaa inkastoo dhaqaalaa tpiakoradiis una dhaafsiisaneen dad kooban moyaanaada uma baxsan oma gaasiia lakin wadna enya waad dareemasa hadaad shan sano ka hor joogtoiohadda

runtii dadka soomalid halkaa degan waad lasocotwadhed waat dowlada kenya raafeen am dadbadan erykgusi xun ula dhame lab sano kahorbamal aa marka dad badan oo markii hore meel wanaagsan marea ganacsigoodiywaaakalsoonidii ay ku lahayeen wadnka inay amniku haystaan ama oriyad kuhaystan ama maalkood maa amin yahay hoos budhacay marka waxaad moodaa dowlada kenya khalad weynbay samea runti markii y dad badan soomaliyeed faraxumeyen ama xry ka buuxiyen ama si unla dhameen dad badan oo lacagta lahaa malaayi badan bay kala baxeen bangiyada dabaa dhaaalaa wadnka hoosbudha saameyn weynba usama marka hada dadku waxaa umaleysa nayna hubin inay maalkooda sii geliyaanyo

marka nasiib dara weyn bay tahay runtii in maalka iyo dadka halkaa xoolaha haysta ayna u faaideyn karin ama manaafacaadkeeda dadka soomaliya una gaari karen waa nasiib darada ugu weyn wayaan taas agaag dcor cabdiraxmaan soddon sano ayaad ka shaqeyneysaa bangiga adduunka iyo bangiyo kala duwan oo ku yaala xarunta ganacsiga ee new york hy-ada transare dhowaan waxay soo saartay dalalka ugu musuq maasuqa badan soomaaliya mar kale ayay gashay numberka koobaad qaadatay sideeba u saameyn karaa ganacsiga guud ee soomaali iyo dhaqaale ahaanba in dalka soomaliya kabco arimahaas runtii wax dadka oo dhan ka yaaby mahan in soomaalia hadana sanadkii laba kun iyo lix iy tobanka ay noqotay wadanka ugu musuqmaasuq badan inakii iyo wadanka layihaao kuriyada waqooyi baa ismartasmidnmhoosgal ba, waa iska caddahay sababta soomaaliya musuq masuq uga jiro soomaaliya kama jirto hay-ado madax banaan oo kuwii loogu talagalay inay hanti dhowrka sameeyaan somaaliya kama jirto dhinacii garsoorka oo cadaalada oo madax banaan maka jiraan maxkamada kama jiraan somalia kama jiraan baahda media am hikada dadka wararka tabiya oo or ku haysta oo kasoo waramikara masmai waaanasidaloola dagaaamo da waam mdaeeg waaasoo dansomalia kama jira marka asaakii iyo hayadi hadayna jirin gulsho rayida oo madax banaan hadayna jirin haado kuw hantidhowra omadax banaan hadii ana jirin

cid la xisaabtanta ayna jirin warbaahin madax banaan oo sheegi kartaa jirin bulsho rayido xoriyad le oo arimaha ka hadli kartaa ayna jirin marka waxani wax cirka kasoo dhacaya maaha soomaaliya sidaas xukuumadan had jirta ha noqoto ama tii ka horeysaykumeel gaadka ahayd boqol sano oo danbe sidaasay soomaalia noqonaysaa hadii aan wax laga bedelin

أوه دكتور عبد الرحمن أو أرنت بارلمان كهدي أن كسي ديرادو استوري هم ورئيس وحن كل دوين أو حل وأهان جرى يجود هم بدت كت خصوص الدستور رضا وحاجة بأهم إن أنا هبايا رات كلها هين الديار أه جرو والدور شو ينك الشروع ذن يلا إيه بدن قال لسه يي حكومة يأفر لبعشان يي waxyaabahaas oo dhan dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha iyo dowlada shararkan ay wadaan ahayd mid la rabay inay ka timaado baarlamaanka ka aqoonayahan ahaa se art arintaas runti saa ula socotd maxamed dhowaan waaa la sem wa madaha wadatashiga qaranka waa madashaas weyaantahadale anakaa maamulana sidii dooraha wadanka ga dhaci lahayd masuuliyada doorashada baarlamanka iskale

doorashada ka dhacasa soomaalia sanadka akuowaxaa mas-uuliyadedale maamulkeeda baarlamankale bama waxaa ku qoran dastuurka oo si qeexaan uga qoran in gudiga qaranka ee doorashooyinka qabanqaabadooda inay baarlamanku soo magacaabaan oo madax banaan aan dowlada ku xidneen taa baarlamanku ma suubin waxaa kaloo barlamanka mas-uuliyadooda ahayd inay sharciyadii soo gudbiyaan xusbiyada lagu sameyn lahaa waaa kalhd balama ina soo gubiahdamar hora agudbian arciyad kusaabsana sidii doorashooyina loo gelilahaaarimahaasoa balamamaqaban mark waaetahay runt idibanadwadaajoognhawh ya kaseeden madaweynihii oo isagoo musharax o adadhadai marka dla lala isaabtama madaweyne ku guuldareystay hawlihii loo maday oo a ogu horeso amniga ooku xigto in wadanka dooraso diyaariy ooahadisamarkaan intdastuurkiabyadh ay dhameeyaan waxaasoo dhan waa ku guuldaraysta madaweynuhu dunyaakalewaaadad xishood dad omalaiiga raalinod hawhiiilsaaa kuma aana guulesa dadkaomhar nomadanuw kusii darsaday inuhaaaniga madax ka noqonaya oo soo sheega sidii loo dooran lahaa واحد ووحنا ميا بيدوني كمان دعان سومالي ومن كده هاد دكتور عبد الرحمن لابد أن يكون يلا بيو بنكي واحد كم إذا هاد مرشحين تي حلك مذحون إني أدرك الصومالية حسن شيخ أيكوا جوليس الدولة بصور لسيل أقون صدق كميل جارك كبا حضي مركات فيروس كأقوني هان هان محاطية كرتها الدولة مدة أفرت سنة وأوقف سومالي runtii hadaan ku ihaaho waxaasaa la taabankaro fartaufiiqo ma garan karo waxa kaliya aan ohan karaa aad ohan kart waa wax horumar oo kale wadankii gaaday waxa weyaan hada soomaliasa ula socote burburk soo noogu dhacay mudo soddon sano ku dhoob unidakamaqniaiyo golayaaa dunida aka maqna marka hadii aan ohan karo waa waxbay qabteen

wuxuu ku celceliyo yihi waa amniga waa amniga waa amniga amniga soomaliya haddu kasii daray waa la socotaa diyaaradii hadda ugu danbeysay oo laqarxiya waa la socotaa airbordka hadda madhaafiic baa lagu garaaca waxaa kaloosaala socotid dadkii masaakiintahaa oo shacbigii baa hada liido waa la socotaa in dumar iyo caruurtiddad urliy waxaasoo dhan lagu dilay marka baarlamank weerar ku aadeen madatooyada weerar ku aadeen maaa hadsan marka wax macalo oo la qabtay oo de angu waa khaldanaan kar khaldanaha akin dadk oo d waa rin markakhniyabjabba kuaa dadka soomali ku dhaa somalia guldaradah b arko hagaag عبد الرحمن أرمه أن نبت جليد إيد كه الله يصدق الصومالي ذا نداون يوحي أجيهين إن عيدا ما ذا أنصم والله بعطنكم كبدا أيدلك الصومالي مدة أذو فرد بدن جوجان وحي الله هدا قبسوه من مجرى حق النبت جليد هو هذه الشيء جيه ما هي تهاي بعضهم لين سببته رنتي <applause> أنصم وحي تمي ودنك لا يتضبدي بيتم ما أنت وحنا كلنا لا بكون يلحي طبعا وحويان وسجال سنادود marka waxay u eg tahay in amisom wax ay sagaal sano ku qaban weyday ma umaleynayo labaatan sano danbe ina noogu qabanaso marka dadku waa u cadahay amisom amni ay somaalia usugasaa ma jirto dadka soomaaliyee dhan saad maxamedo la socotid ilaa mudoba intaa dadku aka waaku haaciidan soomaaliyeedunba amniga sumikara

xeriay ka samaystaan dadka ma dhexgalaan xidiid lamale ma isfahmaan marka de waay qabteen eryaa ay qabteen wax mana amni usoo korsay dadkii magaalada joogay amni ma haystaan hadii marka ay ka baxaan magaalada banaankee ubaxaan qolooyinka kalfad dariyada ufadhiy marka dadku ma rabaan in aywaay arkaan inay qolooyinka kalejoog agjirka inay joogaan

ciidan dad xaas leh oo familyleh a shan bilood mushahar lasiinin sidee buu u noolaan karaa moraalkiisi hoos bu dhacaya qolyahan xajirku marka wa u yimaadeen way dhexgaleen ciidankii intelligencekii ama mukhaabaraadkii ama hanoot iyakoodha ykujir way boqol dolara siisid buu qofkii rabaa inuu mata reerkiisi kumasruufo markawaa amniga loo sigwa militariga iyo ciidamada amniga suga waxaasoan iykaku wada dhejirqlooyina agjirka ku dhex jira marka waxa weyan arintaas waa ku xiantmusuma hore uga hadaay musuqmasi iyo amni darada soomaliawa isku iani marka haday jiri lahayd xukumad runtii dhaqaalaha wadanka soo galay ay askarta gelin lahayd ku daryeeli lahayd markay ugu liidato waxay siin laheed moraal ay markaa udagaalamaan ooiah hawshooda absada markaa musuqmaasika ladhacay waa kal usameeyaa olooyinka kale oo runti ag jirka a waxay usheegaanbahah waa maxay dowladaa sheegansabadahee dadka aad leedhiiwabmadaxbanwaba noo abanaya lacagtoodi maalka dhaca bangiy iyo waxkasta ku qabsadaa marka waxay ku yidhaahan kuwaas hasku madadaalna umaleyn in madaxanyihiin marka waxay u bisleysaa iyaka ina dadkii ay iy iahn anaka n oreyn karna ama wax wanaagsan cadaladadaalad dhab anakakeenn waa waxa uu xididadoodu u aasan yahay oo aada iyo aada u adagtahay in looga saaro marka hadii waxaasoo dhan ay jiraan aan waxba laga qaban waa adagtaha rnt in t cida waxqaban karo somalia in dhismo ta kale gu dambesa o ku saabsan arinta ciidamada waawean dhaqaalo badanbaa soo gala oo wadamada beesha caalamku bixiso askarta amisom sla socot kun iyo labo boqol oo dolar bbishi aat askariga soomalidasidd ghegkuaboqol dolar oo aah iyo boqol udhow badeec oo cunta iyowasaaso kaba aat w hadii la siiyow soogtauhelaan marka askartan joogta amison oo somalia joogta waa askar manafacad weyn ku haysata kun iyo lab bool marka loo eego waa lacag farabadan wadmada ka yimaade waalaga yaab lab bool ama haday gu badat sad boqo oo dolar kun iyo laba boqol askari lasiiy waa lacag farabadan dowladaha ka socdaan oo wadamada ciidamada amisom keenay oo ku jira dowladaha laftooda lacag badanbay ka helaan oo faadagu jirta si ay markdhahaanwaaan la dagaalamana amnigaa suganasoomaalia ciidamadooda waa dhahaa noo xoojiya oo noo dhisa marka fursad waasiisayk laftoodu lacagta laleeyah soomaalia amnigeeda lagu sugaiyo ciidamadooda ku dhistaan oo u gaaramara

journalistya waaweyniyo rur waaweynmareyn kuyaroywsweden wasaradic ribod badanbasoosare udigood waaku sheegenadahe warbixinadaasa llabad sano gu dabey waa hada dadko akawarab leyi ciidnlaamisom ciidan maaha taliskiisa iyo commandkiis u meel isugu yimaad go-aan gaarayo waa ciidan olo kasta wadnkii ciidanka soo dirsaday amarka waaka qaadan dwladoodibak nwadoaka atn iymark ma wada hadlaan mana wada iiiyan sidii ay balaan iyo qaabkila dagalahmark wa rg wdt wdad rntwaw hada kadhacay ciidamad dhawaan adilawadna enya iy brund iylaftooda enya cid kast acd uf ku jir a ku xidnn ciidamada kale

intii uu joogay soomaaliya hooga iyo halaaga ku dhacay e, door weynbuu ka ciyaaray haddaan e, inyar ko e, kuusoo kobaanaana ku dheeraananin markii jagadaa loo magacaabay laba kun iyo sadexiy tobankii bilogeedii waxa uu balan qaaday uu yii waxa aan anagu qorshahayaga -e noo tahay in soomaaliya loo diyaariyo hal qof hal cod

marka ninkaasi hada bishii marc oo sanadki akun oatoada sanadkinasoo dhaafa ugu dambeyntedii wux usheeken o jimcaa qrmaha ka daeysa anig golaha amniga warbixin kusiinayay soomaalia wax kasta meel wanaagsan bay mara wa kasta wa iatsiyaade aa antaha doorashadiina waa dhacasa march buulahaa golaha amniga kulahaa

beesha caalamka hormood ka yaha da ninkii bedlay ncolasa michael ketin laiaa waxay umuqataa inuu leeyahay wixii ay iyuna malia khaldaadk sameyn waaas han intu kasoo gudbay khaaata madaxeyndwal dadkslasocdo afar dhibian baan rabnaa in lagu soo xulo aqalka baarlamanka afa dibian hadaad eegti dastuurka soomaaliyeed waxa ku qoran dastuurka kumeel gaarka waa keexan taha sharciga waakuqoran doorashada u waa noqons haqof hacod marka waxa cajaaib le o wa lala yaaba ninkii laha beesa caalam oo dolad wanaag iywaa dunidaku booriyandadkwadamdam soo kora oo wali dhismaa inha sida wanaaan iyodlawanagarciwaalsiasiwa layaable in hada beeshii caalama u hormood ka yaha ninka michael kinti laiaah uu leeyahay wixii inii qornaa oo dastuurkiniy oo sharciginiya oo iyu ninkii isaga ka horeey laoan jira mahiga u saxay oo jimciyada rmaa ka dhays sa saxa oo dowlada somalia s beesa caalama abashay wuxuu leyha wixii aada dastuurkii inii qornaa waxba kama jiraa daaqadu ka tuur wuxuu leyah iska ilaaw waxaas wa

waa hagaag aan ku noqonno dhaqaalaha adduunka oo aada muodid in uu aa meel wanaagsan maraynin waxaa hoosu dhacay docor cabdiramanow shidaalka adduunka waxaa kamida dadka soomaaliyeed ee canada ku dhaqan oo iyagona dhib weyn ka qaba dolarka canada oo hoosu dhacay bal guud ahaanba dhaqaalaha adduunka xilligan iminka ah meesha uu marayo iyo saameynta u geysan karo dadka soomaaliyeed ayaa waxaan jeclahay bal inaad dirsikas dadka somalila daawanay wa garta runtii dhaqaalaha dunida hadda laba wax baa aada saameyn uleh sida uu hoos uga dhacay ama dad badana ka baqayaan in jabkii ku dhacay labkun iyo todoadiyo siedii oo dunido dhan wali kasoo kabanayso in taasoo kale dib loogu noqdo labada arimood ugu waaweyn oo dadku aada uga walwalsan yiin waaweaan mid waa qiimihii salida weyaan oo batrolka hada wuxdhaca boqolkiiba todobaatan bu hoos u dhaca hada waxa u maray barmilk am bostd d hraaamint kudhowdhoaa wuuna kasoo daga bool iyo wax lajirab kasoo daga marka tasamayn weyn waa uyeelatay wadamada dhaqaalahooda uu batrolka ma kuxidanyaha wadamadaas waa maxay waa wadamada bariga dhexe wadamadaa kamid taha ruushka Uh, brazil uh, venezuela arica meelaha wadamada dhaqaalahooda aad iyo aada ugu xidhanyaha waa nigeria iyo wadanka layihaa angola islamarkaana cad wadanka layialy marka wadamadaasoo dhan miisaniyada dhaqaalahood boqolkiiba sideean ama sagaashan waxay kasoo gashaa xagga saliida batrol weyaan marka de waa mareyn kalta dadkuwaa garan karaa mar hadii lacagtii kusoo geli jirtay ay sideeanoo kale hoos u dhacday

tobankii sanadood ilaa antonk sanadood nt aada yaa uweynadahda wadanka labad dhaaalaha uguwn dunida marayknka kuig wadnka siin mar wadankaasi wa iibsan jira wayalsaliida iyo macdanta mnt wagdisdism wynbakasocda wadankooda marka dunida oo dhan ariwaa gaaan lida iyw kamita naaa iy rol bi iywaaao dan ariaka gaan jire

waxaa dhici karesa runtii inwaay saameyn kale u ylata lacagta dolarka canada marka laeego dolarka mareykanka hada sanadkii ugu dabe boqolkiiba sodonbay hoos u dhacda lacagta wadanka canada marka taasi waxay keenysa manahedu tahay dadkii rabay inay wax ka gataan ama banaanka ka gataan oo canada deganaa boqolkiiba sodon baa koray inbiy ook soonwax dheeraad waaina kusii dalaan

runtii oo khaasatan beelho dadkooda iyo ee reer maaratay dadkooda waxu dira culeys dheeraadi haddiy dolar ugu dirjiran oo kale waa inay markaa wax soddon oo kale kusii kabaan dollar mareykan oo kalea marka waa garan karaa inay dhibaato weyn oo xoogle ku heyso dadka khaasatan halkan degan canada degan

marka marka dhaqaalahood hoos u dhacan dadka ugu horey shaqooyina laga ery amalasoo msauri waa dadka ajnabiga oo shaqooyinkaas ababta marka waaa dhici karesa dad badanoo soomaaliyeed in mark a shaqooyinkoodi waayan marka taasina waa kusaabn saad ulasocotent laba gobol baa arinta afar dhib shan kasoo horjeesaday wa punland iyo jubaland shirkii kismaayo lagu qabtay unland iyo jubaland waa ku goaansadeen ku adkaysteen anaku sharciga uhogaansamana soomalia sharcibaa uyaal waa dastuurka marka dadka hadale aar dhbnbaan doonna am beesh caaaka kusheega waxay ku leeyihiin dastuurkiinu qiima maleh

waxaan u dhownahay inaan dib ugu noqono dagaalkii sukeyaho mar kun iyo sagaa bosagaahan iyo kodii baan hadda dib ugu noqon waayo haday dawlad diiddo sharcigii oo tidhao sharci ma jiro oo ay rabto inay sanka kaga tosho wax dad dana u gaar oo shaksiya darteed ay ummada somaaliyed ku tulso waxa weyaan dadku ma rabaan marka dambe waaylei dawladaasi dawlad cadaalada maaha dawlad xaqa maaha

استوديو تلفزيون كعالم سومالي كابل إم قال هذا تورنتو ككندا برنامج كواحد كده وتم إن عيب بدن تابتي أوانلي شيء دكتور عبد الرحمن محمد عبد حاشي وأرد قال يهن إسلام مركان أخبير كت خصص حقة أرمها دقالها صدم صنوها يكشق إنك بضن بنجع أدونك وعند كشق يبنجع كل دوان أو كيا لا عاصمة الجناح سجى إدل كمريكان لابد كن يكون الله بيئو تبنكينا وحو كمي ذها مرشحين يكون نماء دلك الصوماليا وأقوينيها دقالها إيا سياسة ده. برنامج كوحا كو إذين سو محمد عبد حسن وحي تلاع تو سالاع إيا قبي أهم بفكرة ديه نوحا دنو قصو ديرتان تدباد كا سومالي كابل دو t v waxaanuna aad iyo aada uga mahadcelinaynaa gebi ahaanba sida aada barnaamijka u taageertaan iyo sida wanaagsan aadla socotaan bahda somaali cebl ee dalka canada ayaa gebi ahaanba waxay si toosa iminka idinku duwayaan xarunta dhexe ee telefishinka ee london intaasiyo is-arag dambe oo xiise leh